wafdigii madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland ee safarka shaqo ku joogay waddanka Imaaraadka Carabta ayaa kulamo si weyn loo soo agaasimay la yeeshay madaxa hay-adda samafalka Khalifa bin Zayed Al Nahyan Foundation Maxamed Xaaji Khoori oo uu kulankaasi ka dhacay magaalada Abu Dhabi ee waddanka Imaaraadka Carabta. Madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici ayaa ugu baaqay in gargaar bini-aadanimo oo degdeg ah dalka Imaaraadka Carabta uu u fidiyo dadka ku tabaaloobay abaaraha, sidoo kale abaaraha ba'an ee haatan ka jira geyiga Soomaaliland. Madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wafdigiisa ayaa uga waramay hay-adda Khalifa bin Zayed Al Nahyan Foundation in abaarta haatan dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ka jirta ay noqotay abaar aad u daba dheeraatay, isla markaana saameyn weyn ku yeelatay dadka iyo duunyada ku dhaqan qaybo ka mid ah jamhuuriyadda Soomaaliland. Madaxa Maxamed Xaaji Al Khoori ayaa isaguna dhinaciisa waxa uu sheegay in gargaar bini-aadanimo oo degdeg ah dalka Imaaraadka Carabta uu u fidinayo dadka ku tabaalaysan abaaraha Soomaaliland, isaga oo sheegay haatan in uu amar buuxa uu ku bixiyey in markaa gargaarkaasi uu u bilaabmo sida ugu dhaqsaha badan, sida uu noo sheegay madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland. Madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa dhinaciisana waxa uu uga mahadceliyey hay-adda Khalifa bin Zayed Al Nahyan Foundation sida ay u qaabileen isaga iyo wafdigiisa iyo ballanqaadka aadka u ballaaran ee ay u fidiyeen dalka jamhuuriyadda Soomaaliland. Madaxa hay-adda samafalka waddanka isutaga Imaaraadka Carabta Maxamed Xaaji Al Khoori ayaa sheegay in gargaarkan bini-aadanimo ee ay ka bilaabayaan waddanka Soomaaliland uu muddo dheer u socon doono, xataa haddii ay abaartu ay ka dhammaato gebi ahaanba waddanka jamhuuriyadda Soomaaliland. Madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankii uu la yeeshay madaxa hay-adda Khalifa bin Zayed Al Nahyan Foundation Maxamed Xaaji Al Khoori, waxaana ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka eriyadiisii sidan: waxaan saaka la kulannay subaxdii hore hay-adda u qaabilsan macaawinooyinka samafalka dalka Imaaraadka Carabta ee la yidhaahdo Khalifa Foundation, madaxiisa u sarreeya Maxamed Khoori. Runtii waxaan kala hadlay ama warkan ugu hore u hayay imikan kala hadalnay sidee nooga caawin lahaayeen dhibaatada dadka Imaaraadka abaaruhu ay ku habsadeen Soomaaliland. Waxaa runtii shirka ka soo baxay inuu warkii aan gaarsiinay wasiirka madaxtooyada Sheekh Mansuur inuu Maarte soo gaaray.